هاي واني قام محمد فارحي وحد كلا صعودان كونين اكاديميك وعشر سنتحاد او قصة بسنة عشر اتحانا نوع هاي ايكو برنين اكاونتنج ان فاناشن ريكوردين عشر كان ماان تاهان اي ريكورد جرين ايا وحو قصة بسنة 5 بلين اف اكاونتنج 5 بلين ايا احا شمتا قيب ايقو مهم سن اما كومي هاي اكاونتنج شمتان قيبود ايا اكلا احان سيدا صو صعودا شمتان قيبود ايا احان اسدكا و بيسنسكا ku socda asidka ayaa ka kooban wax kasta ee ah businesska asaasi waha asidka ayaa ah gurgo businesska leeyahay baabuurta computerka printerka wax kasta oo businesska u leeyahay asidka ayaa dhamaan businesska wax kasta oo ku shaqeynaya qaybta labaad ee ka soo ay ah 5 billion of account ayaa liability liability ayaa wax kasta ee businesska lagu leeyahay wax kasta oo businesska soo deensaday waxaa kamid ah liability salaryga iyo staffka oo la bixinay bilishii soo dhaafay waxaa kale oo kamid ah lacagtii oo businesska bangiga ka soo amaahday ama bill ama alaab qalab oo soo gatay oo lacagtiisa aan wali oona bixin ayaa kamid ah liability mid ka mid ah ha 5 billion of accounting ayaa ha capital capital waa lacagta ee ownerka businesska ama ninka lahaanshaha businesska leh oo ku bilaabay lacagtas ayaa loo yaqaan capital waxa kale oo ku xiga expense expense waa qayb aad ugu muhiimsan ee kamid ah 5 billion of accounting waa qayb oo businesska ka marmaan ay tahay expense ayaa ah wax kasta oo businesska lacagtiisa banaanka qaadeysa tusaale ahaan salaryga ayaa oo bixis staffkaada kirada gurga ku jirtid oo businesska uu ku jiro rentiga gurga ah waxa kale kamid ah expense electric ah lacagta electric ku bixiso iyo wax kasta ah ama insurance ga interest and that liability soo qaaday liability insurance ku saaran ayaa ah expense ku ah mid ugu wanaagsan ee business ka ee ah waa income business is the way in oo sameeya income income ay ayaa lacagta business ka soo gashay taasoo ah mid aad u ah as-aska businesska dhaqaajisa handuu businessidiisa ba uuna sameynaynin faa'iido ma soco karo expense-ga qarashaadka ma gali karo oo u galay businesska ma bixi karo lacagaha lagu lahaa ee liability ahayna ma bixi karo sida dreaded ayaa ah mid ugu muhiimsan inuu businesska oo sameeyo faa'iido qaybta ugu horeysa waxa 5 billion of account waxaan ku soo qaadanayna asset asset sidan sharxas kooban ugu soo bixinay waa maxay asset asset is a resource owned controlled by intent wa asset ka wax kasta resource ahan taas oo leeyahay oo control business ka wax kasta shay kasta a resource ahan oo business ka leeyahay oo control oo lahaanshisiis leeyahay ayaa asset ah asset ka arise due to past event asset ka wixii kor u kacda sanadkii la soo dhaafay shiyaashi la qabtay hadii oo business ka sanadkii la soo dhaafay ama bishii la soo dhaafay oo faa'iido sameeyay bishii kale lacagtaasi wixii ku darsoomaysa asset ka business ka so asset hadii asset tusaale ahaan lacagta bangiga account ga ee company ga ugu jirta hadii ay tahay $200,000 oo sanadkii ka soo wareegtay businesska oo $100,000 oo sameeyay oo faa'iido ahan lacagtii ay ku darsoontay ay noqotay $200,000 so asset-ki ayaa ah mid kor u kacay rise due to past event businesska result in future economic inflows asset sideedaba waxay sababtaa income ama future inflows of cash sidaba asset ka waa mid sameysa in future ka ay sababta in lacag ay soo geliso business ka tusaale ahaan hadii aad leedahay baabuur oo business ka baabuur leeyahay baabuurka markuu company ga soo gato qarashaad ayuu gelinaya qarashaad ku soo galay company ga expense uu ku yahay laakiin company ga wuxuu u rujis gareysanay as asset
كاركاس مالينكاس او بيزنسك بابوك سو غارت الا ان ذا فيوتشر انت لغا استمعالاي بيزنسك و هو سو جيلنا انفلوز اوف كاش it prolonged to the business and used to run off the business asset-ka waxa iskala the business-ka waxana loo isticmaalaa inuu business-ka lagu run galeeyo asset-ka sidii waa qayb ugu muhiimsan oo business-ka leeyahay waxana loo isticmaalaa in business-ka lagu run galeeyo something valuable which business own has to use of asset waxa la dhigi karaa wax kasta oo faa'iido leh qiimo ugu fadhiyo taas oo business ka leeyahay uu isticmaalo business in lagu rargareeyo ama uu isticmaalo hadii business ka baabur leeyahay hadii guur leeyahay wax kasta oo qiimo ugu fadhiya faa'iido leh business kan haashiisa leh controller ayaa asada for example maxaa tusaale ahaan soo qaadan karnaa waxaan tusaale soo qaadan karnaa factors meesha ay business ka wax soo saarka ku sameeyo waxaa kala suutaalo soo qaada karnaa office of building handu companyga ama business ka oo leeyahay xafiis dhisan oo milkiil oo companyga oo milkiiladiisa leeyahay ama oo control kiisa buuxu leeyahay waxay noqonaysaa asset ka business ku leeyahay waxaan kala soo qaada karnaa warehouse warehouse waa meesha ay business ka ay ku xareeyaan alaabta la soo gaday ama alaabta manufacturer ka lagu sameeyay inta distribution ama suppliers ka local dibin waa warehouse ka meesha lagu keyd gareeyo alaabtaas warehouse ka waxay ka mid tahay asset ka oo company ga u leeyahay waxaa kale ah plant and machinery sida hore u soo sharaxnay machinery ga and plant waa wax oo business ka u baahan yahay muhiim u ah kuran gareeyo sales dreaded waa asset waxa kala kamid ah computer and equipment ay shay kasta oo computer ahan ama wax kasta oo equipment ahan oo xafiiska leeyahay oo company ga lahaashis iskala ayaa ah asset waxa kala dhekana future furniture office furniture also waxa xafiiska lagu qalabeeyo also waa qayb kamid ah asset ka waxa kamid ah cash cash i know what asset cash ahmed physical cash oo company gacanta ku haya ama cash ka ahmed accountiga ee bankiga ku jirta labadooduba waa asset ka oo business ka ku run gareeyo waxa kala kamid aha goods held in store waiting to sell to customer handi oo company ga haya qalab xafiiska u yaala ama alaab ama badeecad taasoo sugeysa in customer ka laga iibiyo in kasto ka intii customer ka laga iibin ka hor qalabkaasi waa hantida ee uu business ka leeyahay waxa kale oo business ka hantida uu leeyahay kamid asset ka ah delivery fund baabuurta xamaasha alaabta taasi oo ah business ka hantida uu leeyahay ee uu isticmaalo inuu delivery ku sameeyo sideen u kala qaadi karnaa hadda waxaan soo ogaanay waxa ay tahay asset asset oo hantida oo business ka leeyahay imisa qayb ayaa aan kala qaadi karnaa qaybaha oo ku kooban yahay asset-ka asset-kan waxaan kala qaadi karnaa qaybta koobaad oo ah current asset iyo qaybta labaad oo ah non current asset qaybtan ah qayb current asset ah iyo qayb kale oo ah non current asset ah tusaale ahaan hadii aan soo qaadano qaybta ugu koraysa ee current asset waxaan ku micneyn karnaa current asset cash other assets that are expecting to be converted into cash within 1 year this ayaa macnaheedu waxay tahay cash aad gacanta ku haysid ama wax kasta oo badeeco ahan taasoo loo bedeli karo lacag waqti kooban ee ah hal sano wax kasto ee hal sano lacag u bedeli kartid ama cash aad u bedeli kartid ayaa current asset current asset attention to sell current asset ayaa shay aad haysatid taasoo ah shaygan aad u haysid inaad iibsid attention to sell ko waa ina shaygan waa ina in 1 year cash loo bedeli karaa number 2 lambarka labaad waa in aad ka sheegan u haysa in iska eebis ma aha in aad isticmaasho handayna u haysa sheegan in aad isticmaasho wuxuu galaa qayb kale laakiin hadda sheegan badeecad u haysid in aad iska eebsid
wuxuu noqonayaa current asset. Qaybta labaad oo aan lagu gara kara current asset ah short term and usually within 1 year. So current asset waa inay noqotaa short term ah usually within 1 year. Waa inay noqotaa mid ah 1 year. Tusaalahan, maxaan tusaalahan u soo qaadan karnaa? Waxaan soo qaadan karnaa inventory. Inventory waa badeecada oo business-ka ku shaqeeya ama ganacsiga ku sameeyo. Badeecadani ahan ama dhar ahaada ama shaati ahaada ama surwaal ahaada ama wax kasta oo badeecada business-ka leeyahay, taasoo ahan mid hal sano gudaheeda. Badeecada waa inay buuxisaa hal sano gudaheeda. Waa in badeecada meesha ugu jirtaa inay resell, attention to resell, inuu tahay inuu ninka badeecada iska lahan uu sugayo inuu iska iibiyo. Number laba, badeecada waa mid ah in hal sano gudaheeda ayna loo bedeli karo cash. Midda labaad oo ahaa trade receivable or credited customer. Trade receivable ayaa ah ruux badeecad ka gatay, taasoo ah waqti aad siisay, waqtigaas oo ah inuu kugu soo celiyo. So lacagtani waxaad sugaysaa ninkan badeecada ka gatay inuu hal sano gudaheeda kugu soo celiyo. Sidaa daraaddeed, hadduu hal sano gudaheed ku soo celinayo badeecadeeda, waxaa loo aqoonsaday inay tahay wax current asset ah, asset hadda ah. Qaybta kale oo saddexaad oo tusaale ahaan soo qaadanayna ayaa cash at bank. Lacagta bangiga kugu jirta ee business-ka uu ku run garaysid waa current asset. Qaybta kale oo ah cash in hand. Cash-ka ayaa sida hore u soo cashirka u hore u soo saraxnay ayaa u kala qaadnay laba: cash at bank and cash on hand. Cash ah mid deposit ku ah bankiga ee company-ga uu leeyahay, ama cash mid ah oo ku jira qasnada ee company-ga oo cash in hand ah. So labada cash ama bankiga ha ku keysanaado ama gacanta ha ku jiro, labadoodaba waxay noqonaysaa current asset. Prepayment waxaa la dhahaa waa lacag qarashaad. Tusaale ahaan, hadda su'aal meesha soo qaadana, haddii aad renti company-ga ku jirtid, rentiga aad bishii intaad hal bil aad bixin lahayd, haddaad saddex bilood aad bixisid, bishii ugu horreysay waxay ahayd expensive ku ahayd, laakiin labada bilood ee prepayment aad u bixisid, lacagtaas waxay ku noqonaysaa lacag current asset, maadaama lacagtaas weli cash ahaan inay gacantaada ku jirin oo aad bixisay, but weli lama gaarin xilligii lacagtaas isku bedeli lahayd lacag expense oo qarashaad business ku ah. So saas daraaddeed waxay noqonaysaa current asset. Qaybta labaad ee non-current asset ayaa ah, qaybtani waa qayb oo loo isticmaalo business, attention to use in the business. Qaybta non-current asset waxay qaybta hore ugu duwan tahay. Qaybtan sideedaba waxa attention-ka mana rabitaanka ayaa ah inuu business-ka loo isticmaalo. Ma aha in la iska iibiyo, laakiin waa inaa business-ka loo isticmaalaa. Generally, for long term, more than 1 year. Sida saxda ahaan, man inta ugu badan waa mid ah wax sanadkan badan. Laba sano, saddex sano, afar sano, waxay ahaatay. Laakiin waa mid hal sano kan badan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ahan plant and property oo ah land and building. Haddii uu company-ga leeyahay land ama uu leeyahay building, guri dhisan ama dhul banaan, labadoodaba waxay noqonaysaa non-current asset, maadaama dhulka iyo dhismahaba aan cash loo bedeli karin in 1 year, maadaama ay tahay in loo isticmaalo long term, aan ahaynin wax short time ahaan in la iska iibiyo. So waxay noqonaysaa non-current asset. Waxaa kaloo meeshan soo galaya plant and machinery, kaarka iyo wax kasta oo machinery ahaan oo business ku shaqeeya. So machinery company-da uma soo gataan in resell, in iska iibiyaan, laakiin waxay u soo gataan reuse, in isticmaalaan oo company-ga business ku run garayaan. So haddii machine business-ka lagu run garaynaayo, aanay ahaynin sheygan sida loo soo gaday wax laga damacsan yahay in layska iibiyo, wuxuu noqonayaa non-current asset. Waxaa kaloo kale motor and vehicles and delivery van. So delivery van and motors
kambiniyasha ama businesska waxay u soo gadaan inay isticmaalaan sidii lacag ugu sameeyaan maahan in iska iibiyaan soo maadaama kambiniga uu qasidkiisa yahay inay delivery fundka ay u isticmaalaan inay business ku run gareeyaan wuxuu soo galayaa non current asset hadaba la soo casharkan casharka ku xiga maasinidin